بلاد شرفتنا اي عاوة كوغولي ستاي افراح احمد ايا وحا اي سوجي تميسي مدى آدو دير افراح واه قبر آدو داير اسلامر كان كتيميد ودن كا سوماليا ايا مانتا وحا مقالة تن لندن لغو قدون سييش بلاد شرف او اي وغولي ستاي هوين هالكاسي كاسو قيب غلي مناسبة دن او اهد ميد لوغو تلا غلي هوين كا افريكا سيدا دار كيسان Women for Africa او لغو قبتاي مقالة تن لندن And the winner is Ifra. Good evening. Really, I don't know how to thank you this, but I really appreciate it to be nominated Humanitarian of the Year. This means a lot to me. Lot to other women who have been supporting for my campaign and the cause. All my government has been behind my support on my campaign on female genital mutilation and also women's rights. I decided to go back to Somalia August last year to support women's issue. But this means a lot to me and also the women in Somalia and generally in Africa on campaign against practice female genital mutilation. وتهي واحد أركيسان إفراح أحمد أو نلت هاجن سلامر كان عاو كوجولي ستي بلاد شرفتي أي وقصو تكتي ودنكي أي مركز كتي من الصومالية إفراح مركورة كوسو دو تلفزيون كقرن كصومالية وأنا كوهم بليننا سدا وركتا فرحة هذا ما أنت سدا كلا تهاي runti aan ma israheen in wad ku guuleysanayso maxay ila xaaladtoole waxaan sameeyay in baaris oo ku saabsan labada haween ay la taageen mid ka mid ah waxaan arkay in qof aad wax badan uu sameeyayso ay ahayd runti rajadeeda ma aheen in aan guuleysanay marka runti aad ayaa ugu faraxsanahay waana matqana guul u soo haytay haween Soomaaliyeed iyo wadankiiba in mid kalena waxaan xasuustaa kalmad oo marko jawaari raisul baarlamaanka gudoomiye baarlamaanka oo soo duubay fiidiyooga oo yiraahday ifraax haddii aad guuleysatay iyo haddii aadan guuleysanin hoosha aad wada meeshaada ka sii wad maasha allah haddii aad noo fasirto biladan aad maanta ku guuleysatay maxay tahay waxa ku guuleystay bilada bini'aadanimada ee haweenka afrika maanta maadaama aad guuleysatay maxaad maaragtay madaxdii sharafta lahayd ee markaasi kuu sameysay xafladda aad uga mahadcelinaysaa isla markaana u gudbinaysaa waxaan horta marka ugu horeysa waxaan uga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qadarinta badan ee u qadariyeen arrimaha haweenka aan u ololeynayo taasoo ah bini'aadanimada run ahaantii kufsiga iyo female genital mutilation gudniinka fircooniga markii la fiiriyo caalamka waxaa la yiraahdaa arrimahan gudniinka amba kufsiga wadamada dagaalada ka socda lagama hadlo dowladdana ma aqoonsana inuu qof u dhaqdhaqaaqo marka waxaa aad ugu faraxsanahay in dowladda soomaaliya ay garab i siisay inay igu taageertay inaan biladan bini'aadanimo u taaganahay iyo shaqada aan hay inay aaminsan yihiin taasna aan runtii aad ugu dhiirgelinahay aniga oo keliya ma ahan bad laakiin haweeno badanaa jiro oo arrimahan ka shaqeeya iigana inay ku soo biiraan dadka u ololeynaya dowladdan ay saaxiib la noqdaan si ay u gaaraan guushooda waxaan ku faraxsanahay in aan ka tirsanahay shaqaalaha dowladda aniga oo ku hadlay magaca wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha Yuusuf Garabey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed London